VOA. Allahu naxariistay waxaa xalay la helay meydka sheekh maxamed xasan oo imaamka ahaa masjidka abu hurayra ee magaalada columbus ee gobolka ohio ee dalkan maraykanka. Imaamka ayaa muddo laba maalmood la la'aa. Haddaba jacfar kukay ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray sheekh horseed cayni nuux oo ah afhayeenka dallada masaajidda soomaalida ee gobolka ohio oo ku sugan goobta meydka imaamka laga helay. waxaan taaganahay meeshii meydka sheekh uu yaalay oo communitygii soomaalida oo dhan iyo qoladii dambi baarista iyo idaacadihii oo dhan baa taagan. sheekh maxamed allahu naxariisto wuxuu ahaa imaamka masjid abu hurayra oo ka tirsan dalada somali islamic centers of ohio oo nanu outreach director u ahay. sheekh maxamed wuxuu ahaa qof barnaamijyo fara badan iyo mashaariic fara badan oo ummadda waxtaru la gacanta ku haya, barnaamijka la yihaha ask muslim ee dadka aan muslimiinta ahayn islaamka loogu sharaxo, barnaamijyada lagu quudiyo dadka homeleska ah, mashruuc ma aragtay kahortaga maandooriyaha iyo dragiska lamid oon aniguba kala shaqayn jiray, nin runtii doctor oo ph d wata oo aqoon dhinacyo badanle oo runtii mujtamaca soomaaliyeed ee columbus ohio iyo north americaba ugu jira door qurux badan oo weyn buu ahaa. dalada la yidhaahdo ayaana oo masaajidda soomaaliyeed in ka badan 35 masaajid ay ku midoobeen golaheeda sar u ahaa. marka runtii waxay ku tusaysaa sheekhu runtii doorka uu bulshada ku lahaa iyo shaqsiga u ahaa. ka hor intaanan meydka la helin, marka ilaa intee buu maqnaa sheekha oo lala'aa? sheekha daraad salaada makhrib masaajidkiisu ku tukaday, markuu tukadayna markaasaa noogu dambaysay. markii muddo la waayey saacado taleefankiisuna densan yahay baa laisweydiiyey. dana habeenkii xilli dambe kolkii la gaaray dareenku waa kordhay, maxaa yeelay arrin qariibeed wax looga bartay ma aha. subaxnimadkii markaan aragnay taleefankiio densan, isagiiyo ma aragtay yaanu kaamerooyinka iyo waxaas ma aragtay aadnay, waxaan aragnay marka sheekhu inuu gaarihiisa intuu ka degay, gaari kale uu qaatay uu markaa alaab kusoo qaadayay kaamerada, muuqaalkaas aan ahayna ugu dambaysay. kadib waxaan galay qaabkii loo raadin lahaa, laamahamiga nala xidhiiro, dalada masaajidda isu timaado, qoyskii uu ka dhashay iyo maxaa ku yidhaahdaa community hogaamintii community inuu isu wada yimaadaan. waxaan samaynay marka in dhalinyaro fara badan oo volunteera aan dirnay oo meelo kala duwan aan u dirnay, intaa xalay maanaan seexan iyo maanta iyo shar u dhan isagooma sheekha raadinaynay. maanta casarkii markay ahayd yaanu ballanay in mar labaad ma aragtay magaalada banaankeeda iyo waxaa la aado. anagoo fii ku jirna unbaa qaar ka mid a walaaladii aan u dirnay in ay ma aragtay gaariga raadiyaan baa la soo xiriiray dadkii marka hogaanka aan hawsha uga dhignay. de sidii waa meesha lagu yimid, markii lagu yimidna walaaladii u soo horreeyee yimid waxay xaqiijiyeen in ay sheekhii oo meel jank ah oo baabuurta ma aragtay kharaabka ay lagu soo tuuro ah meydkiisu yaallo, gaariguna markaa uu meel u dhow u yaallo. kadib sidii uu ibliiska ugu waceen meeshii baan hadda taagan. way marka maxaa nabaro oo ku yaala? maxabad baa lagu dhuftay, ma midi baa lagu dilay, ma si kale baa loo dilay? wallahi jacfar, aniga kula hadlayaaba la xiriiray ibliiskeena ay ogolaadaan inaan maaragtay bal meydka soo dul istaago oon u hubsano isaga inuu yahay. waxay yidhaahdeen macnihii arrin waxaad kor istaagi karto ma aha oo kale, anigay igu yidhaahdeen manihii nabarada ku yaalay argagaxaan u fahmay. ahay saas weeyaan. maxay marka hadda booliisku sheegeen, inkastoo arrintu ay hordhac tahay oo hadda meydkii weli uu yaallo halkii laga helay, haddana xilli habeena ay dhankeenna tahay, ma sheegeen uun wax la tuhmayo iyo cid farta lagu godi karo? macadow buu lahaa, ma cid ay ishayeen baa jirtay? saad sheegtay weli waa taagan yihiin, ummaddii oo dhanna waa taagan tahay. waxaan isleeyahay wixii xog ay hayaan kulli iyaguba hadda kama hordhacayaan. waxaan isleeyahay ilaa maalmahan soo socda xog bay keeni doonaan. annaguna runtii saxaafadan hadda la hadlay idaacadaha kala duwan ee maraykanka oo dhan baa jooga. waxaan u sheegnay cabashadeena in waxba aan naloo qaban oo columbus wiilal fara badan oo soomaaliya maalin cad lagu laayay oo cid wax soo qabatay aanay jirin. si adag baan runtii u hadalay. marka wax hadda oo koos ah ama uu sababsaday ama jiray oon ognahoon naloo sheegay ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay maalmaha soo socdaun baa la ogaan doonaa. waaya marka waa muddo saacado ah bow meydka halkii laga helay yaallaa, oo adinkii oo madaxdii masaajidda ah iyo bulshadii soomaaliduba ay halkaa dhooban yihiin, goormaa laga yaabaa marka in halkaa laga qaado meydka oo isbitaalka la geeyo oo halkaa baaris lagu sameeyo? wallahi jacfar, hadda waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa bulshadu ina iska kala hooyato oo qoyska oo dee meesha jooga gabadha xaaskiisa ah iyo dalada masaajidda dadka matalaya uun inay joogaan yaanu codsanaynaa bay yidhaahdeen. dadkii kale iska tageen, waayo wadadii o dhan baa xidhan, imaamkoodu wada ahaa dhowr 5-20 sano columbus deganaa,
دادك أقوى علوس وحارنتي ماشا ماركا انت هسا شيء كرا أهد بضم هاتنتهي شخرزيد كاسوحوها شخرزيد عيني نوحو ورميي جعفر كوكاي